ree jubbaland waan umaleynaya maadaama ciyaaryahankii best player of the tournament qaatay uu ree jubbaland yahay. Cabdixaafid iyo faamilkiisa waa faamil taariikh kule kubadda jubbaland ama jubbada hoose. Guud ahaan dunida dacalladeeda ayaa si weyn looga dabaaldegay guushii ay gaareen xulka 17-jirada qaranka Soomaaliya. Gaar ahaan magaalada Nairobi ayaa si weyn looga dareemay dabaaldegyo kala duwan oo ku aadan qaadida koobka. Mar Jubbaland TV ula dhex maray makarafoonka shacabka reer Nairobi ayaa waxa ay si weyn ugu hambalyeeyeen guusha taariikhiga ah ee ay gaareen xulka 17-jirada, sidoo kalena waxa ay baaq u direen xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay u sheegeen inay tahay midani farrintii ugu horreysay ee 17-jirada ay direen, islamarkaasina loo baahan yahay in xulka weyn ee qaranka Soomaaliya laga xulo gudaha dalka Soomaaliya. Waa kuwan dadkii la hadlay Jubbaland TV qaar ka mid ah. Bismillah, aad baan u salaamayaa bulshada ku xidhan Jubbaland TV. Salaan gacantooyin iga soo diraya magaalada Nairobi. Taageerayaasha waxaan ahay xulka qaranka Soomaaliya ee sida quruxda badan dareenka ku dheehan de Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba aad beerta ugu farxeen. Guul weyn bay Soomaaliya u soo yeertay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanad walba inaan kaabka saa u qaadno, dowlad magacalan inaan helno. Insha Allah hadda waan haysanaa. Insha Allah annagana waa idin ku imaan doonaa magaalada Kismaayo iyo caasimadda dalka Soomaaliya Xamar duulaa dhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay taageeraha aan u ahay ciyaalkaas ama dhalinyartaas guusha soo yeeday. Salaan weyn baan halkan uga dirayaa kolley ma kala reebayay dhammaantood si isugu duwan yihiin Soomaalinimadaas iyo macalinkii tababaraha coachka u ahaa tiimkaas. Muhiimadda koowaad inuu leeyahay qofka waddan gudihiisa jooga, sidaan ka arkayna hadda dhalinyarada yaryareed dadka ay la dheelayeen sidii loo macnaha saadaalintii lambarka u hoose ay kaga jireen waxaana noqday dad guuleysta. Qofna uma saadaalin inay ku guuleysanayaan tartankaas, haddana wacdaraha ka dhigan adduunka dhan baragaha qabsaday. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada ee rabta haddii dhiiri la dhiirigeliyo lasoo dhiso kuwa iyaga lamid oo fara badan in la helayo tartankana ilaa World Cup inay gaarsiin karaan xulka qaranka Soomaaliyeed ee waaweyn ama seniorska. Baaqa kale aan dowladda u diraayo wuxuu yahay sidoo kale coachka. Hadda coach Nuur Amin muuqaal aan daawaday oo TikTok aan ka daawaday mar ciyaartooydiisa la hadlayay oo ay bas ka saareen aan u maleynayo markaabka la soo qaaday, waxa uu ku lahaa hal aamin ciyaartooda waddanka gudihiisa jirta, coachka iyo maamulka waddanka gudihiisa ku nool hal aamin. Ani waxaan aaminsanahay inaa coach Nuur Amin loo dhiibo xulka qaranka Soomaaliyeed meel inuu gaarsiin karaan aaminsanahay. Ciyaartooyada yaryar oo hadda soo carabistana in ma kuwa yaryar xataa under 17-ka meel kasta lagu gaari karaan aaminsanahay. Marka waxaan ugu baaqayaa badda sportska Soomaaliyeed in la aamino dhalinyarada waddanka gudihiisa duruufaha dagaalada, garoon la-aanta, kaba la-aanta ku soo tababartay inay wax walba qaban karaan, kuwa inaan la aaminan ayaan ugu baaqayaa. Ree Jubbaland waan umaleynaya maadaama ciyaaryahankii best player of the tournament qaatay uu Ree Jubbaland yahay. Cabdixaafid iyo faamilkiisa waa faamil taariikh kule kubadda Jubbaland ama jubbada hoose. Awowgiis sida la sheegay lix ka mid a koobabka ay qaaday Kismaayo xilligii dowladda Soomaaliya isaga lugtiisa ku soo qaaday. Marka isagana waa deenin hiddo u leh talentiga kubadda halata. Wallaahi waa wax lagu farxaday, aad baa ugu faraxsanaha ma garanaysaa. Waa waxa la sugayay weeye, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii socoto guulahaas iyo guulo ka badan baa rajaynaynaa. Baad maxaa u diri lahayd madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baada sportiga? Ilmaha yararka in dhiiri geliyo, la garab galo, oo wax walbay u baahan yihiin, agabka ay uga baahan yihiin dhinaca kubadda iyo waxyaabaha dhan in la badiyo dhiirigelinta mataqaanaay dhalinyarada. Madaxdana waxaa u dirayaa inay dhalinyarada garabkooda istaagaan, abaalmarino badan ay siiyaan si ay dhalinyarada dhiirinaan uga helaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Axmed Garaad. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa guul taariikhi ah oo la taaban kara oo ay gaareen da'yarta 17-jirka ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinayaa macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya in ay halka ka sii wadaan dadaalka ay wadaan oo dhiirigelin la siiyo si ay ciyaarahan ciyaaro ka qurux badan ay u soo bandhigaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Soomaaliya. Markii ugu horreysay kadib burburkii xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, la arko xul qaran Soomaaliya oo koob ku soo guuleysanaya. Xudayfa Cabdiraxmaan Cali, Jubbaland TV, Nairobi.